dabada qaybtan qaybta afraad wararka waxa la dhinaca dulan sidii dunida oo dhan waa horfadhi media halkani dabashada qimaale waa barnaamijka afraad ee kaliya ayaa horfadhi media haatan ka bixi doona saddex barnaamij kale horfadhi tv bay ahaadeen sidaa daraadeed waxaan ka codsanaynaa hadda aad horfadhi tv hore ugu biirin inaad ku biirto sidoo kale barnaamijyadeena cusub oo dhan waxay ka soconayaan hadda horfadhi tv oo aan ballaarinay waxaana rajeynayaa inaad channelkeena horfadhi tv aad sidoo kale sabab ugu soo biirto si aad u hubiso inaad wararka ula socoto hubi inaad subscribe tahay sidoo kale hubi inuu ku furay gambaleerka marka wararka horfadhi tv soo galaan wareysiyada barnaamijyada doodaha dhammaantood halkaas aad kala socon doontahay golaha amniga qaramada midoobay waxay si aan kala hadh lahayn ay u ansixiyeen xalay in ay bari maalinta ah ay bilaabato 15 bishii noqonaysa jimcaha waxa loogu yeeray markaas ansixinta sanad hor leh oo heshiiska loo yaqaan howlgalka taageerada xudeyd ee loo yaqaan the UN mission to support the Hudeyd agreement in ay si wadi dooraan taasoo la sheegay in dalalku ay isku kala harin ruushka ayaa ku biiray dalalka oo dhan markaana dood kama dhalan taasoo lagu tilmaamay in ay yaban ay ka taagantahay wali baahiyo dhinaca bilaadnimada ah oo loo aqoonsan yahay yaban ay u baahan tahay gargaar bilaadnimo wasaaradda loo dhigay yaban waxaa ku duulay dalalka carbeed sanadkii 2015 markaana dalka ayaa afka ciidda loo diray dawladdiisii tan iyo intaa waxay ka dambeeyeen waxay weey akad xaaladda mise darsanas dalka Sri Lanka ayaa la sheegay in xaaladdiisu ay sii xumaatay isla markaana ay dadku wali doonayaan in dhammaan haraadiga rajiimkii hore oo dhan ay wadanka ay baneeyaan kanay talada ka tagaan kadib markii kusimo madaxweyne loo magacaabay Ranil Wickremesinghe kaasoo gudoomiyaha baarlamaanka uu idmaday inuu talada wadanka sii wado tan iyo inta doorasho la aaday madaxweynaha Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa ayaa goortii horeysay la sheegay inuu cararay magaalada Mala ee xarunta dalka Maldives halkaasoo la sheegay inuu uga sii gudbi doono dalka Singapore sida uu sheegay wargeyska loo yaqaan wargeyska gudaha ka howlgala magaalada Colombo ee Daily Mirror online Rajapaksa ayaa la aaminsan yahay in isaga iyo qoyskiisu ay dhaqaale aad u xoogan wadankaasi ka dhacayeen muddo badan isla markaana mar waxay ahaayeen qoys aad loo jecel yahay oo xataa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare dalka ka wada noqday hase yeeshee waxay isku bedeleen ayaa la yiri ku hantay booba sida dadku ay ku cabanayaan dadka ayaa sabtida hore u dhaadhacay gurigiisa isla markaana dab qabatay ugu dambeyn waxay ku qasbeen inay ka cararaan madaxweynaha ayaa la sheegay in hilba lagala xaray markii uu ku sii baxay garoonka diyaaradda iyadoo xataa dadkii garoonka diyaaradda ka shaqeynayay ay dhagxaamiyeen qaarkoodna boorsooyin kala xareen waxaana taas u eegtay ayaa la yiri in uu hanta harbla kala baxay wadankiisa hase yeeshee haatan Mr. Ranil ayaa waxa uu wacay ciidanka militariga wuxuuna u sheegay inay gutaan waajibaadka xaqiijinta amniga qaranka iyo sidoo kale inay ilaaliyaan danaha qaranka oo soo hadalka u dhigay dalalka dabashada qiimaha leh shiinaha iyo dalka Mareykankuna waxay u muuqdaan kuwo marakan dhinaca dhaqaalaha ku kala duwan iyadoo dalka shiinuhu la sheegay boqolkiiba ku dhawaa 18 wax soo saarkiisa ilaa iyo bishii lixaad iyo wali wax dhoofintiisu ay korodhay oo faa'iiday lacag gaadhaysa baa la yiri ku dhawaad $100 billion taasoo lagu tilmaamay inay tahay wax loo yaqaan surplus waxaa la sheegay inay tani ay tirtay fariin hor leh oo sheegaysa in dalkaasi kobaca dhinaca wax dhoofinta ay sii koreyso dhanka kale Mareykanka ayaa la sheegay in ay hoos u dhacday mar kale ayaa la wax soo saarkiisa iyo sidoo kale inuu kor u kacay qiimaha sicirka oo cirkas ku saaray waaxda US Department of Labor ama waaxda shaqaalaha dalka Mareykanka gaar ahaan waaxdeeda arrimaha cuntooyinka qiimeysa loo yaqaan the Consumer Price Index CPI oo ah waax iyadu mar walba miisaanta kor u kaca iyo hoos u dhaca arrimaha adeega cuntooyinka iyo xilalaha kale ee la xiriira ayaa sheegtay in 9% ay ku dhawaatay yiraahdeen kor u kaca cuntooyinka oo ay ku tilmaameen tii ugu darnayd tan iyo bishii November sanadka 1980 ka wadi waaxda ayaa sheegtay inay tani tahay darbaaxooyin hor leh oo dalka ku dhacaya ruushka ayaa iyaguna waxay sheegeen in dowladda dalka Saudi Arabia ay ku qabaan kalsooni ah inaysan u dibci doonin madaxda uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Mareykanka afayeenka aqalka Kremlinka ayaa sheegay inaysan dowladda Saudi ku katoomi doonin tabaha uu la socdo madaxweynaha Mareykanka oo isagu soo gaaray bariga dhexe uu ku qasbi doono ama uu muuqdo inuu ku qasbi doono ayaa la yiri dalalka ay ka mid tahay Saudi Arabia inay wax soo saarka shidaalka wax ka bedelaan waxay sheegeen in dowladda dalkaasi Russia mar walba ay ogashahay in wada shaqeynta shirkadda OPEC Plus ay sii wado dhanka kale aqalka cad ee dalka Mareykanka ayaa waxaa ay soo saareen xog ku aadan in madaxweynaha dalka Mareykanka uu la togi doono maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas arrin ku aadan in bariga magaalada Qudus ee barakeysan ee horey xukuumadii Donald Trump ay ugu aqoonsatay caasimada Yuhuuddu leedahay in laga dhisi doono qunsuliyad ay dowladda Mareykanka u dhisi doonto inay ula niyoonayso inay tahay wakiilkeeda diblomaasiyadeed ee dhulka Falastiin taasoo aqoonsi ahaan qayb wax ka tari doonta sida warka lagu sheegay Jack Sullivan madaxa amniga qaranka madaxweynaha kala taliya ayaa sheegay arrintaas
kaasi dhanka kale madaxweynaha dalka mareykanka ayaa gaaray garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Tel Aviv ee Ben-Gurion halkaas oo uu ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha maalmaha magacaaban Yair Lapid iyo Mr. Isaac markay soo dhaweeyeen ayuu halkaas shir jiray uu ku qabtay waxa uu sheegay hadallo hadda ka hor lagu xamay jiray inuu Biden yiri ayuu si toos ah u celiyay wuxuu yiri uma baahnid inaad noqoto yuhuud si aad u noqoto ayuu yiri sahnoonniyad sadaradeed wuxuu sheegay inuusan isagu yuhuud yihiin laakiin uu sahnoon yahay wuxuuna sheegay inay taasi tahay hadallo uu hadda ka hor sheegay markana lagu celinay intaas wuxuu ku daray inay booqashaan u tahay tiisi tobnaad ee uu ku yimaado dhulka yuhuud si kastaba ha noqotee waxa uu sheegay inuu dhulkan dhul barakaysan yahay uuna mar walba ku faraxsan yahay in isaga oo kasoo barakaysanaya uu u yimaado cilaaqaadka labada dhinac ayuu ku tilmaamay mid dad ilaa dad Mareykanka iyo Israa'iil waa dad ilaa dad isla markaana dhuuxa iyo lafta ayuu xulay waxa naga dhexeyna waa dhiig iyo dheecaan ayuu yidhi wuxuu intaas ku daray in Mareykanka uusan ka tegi doonin abid dhanka kale iyadoo dalka Sacuudi Arabiya looga diyaar garoobayo dooda Mr. Biden ayaa la sheegay in boqorka dalkaasi boqor Salmaan bin Cabdulcasiis oo khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha dalka Masar Cabdul Fatax Al Sisi waxaana ka wada hadlay kulamada soo socda ee Mr. Biden uu ku imaanayo gobolka gobolka ayaa marka uu yimaado waxay u eegtahay in uu isu gudbi doono dalka Masar walow aan goor si horeysa la xaqiijin Biden laakiin waxaa goor si horeysa uu sheegay inuu tegi doono dhowr dal oo ay ka mid tahay dalalka Sacuudiga inuu la kulmi doono hogaamiyaasha dalalka Sacuudiga dalka isku taga Imaaraadka Carabta Qatar Kuwait Bahrain Cumaan Iraq Jordan iyo Masar waxay taas u eegtay inay isugu imaan doonaan dalka Sacuudi Arabiya halkaas isku arki doonaan ayaa yiri dhinacyadoo dhan Greek waxa uu bilaabay bartimasho iyo qalabayn ciidankiisa iyo sidoo kale inuu tababar heer sare ka qaato Israa'iiliyiinta ciidanka Greek ayaa la sheegay in ay dowladda dhinaca cirka ay ku sameeyeen badda Egean iyo aag kale oo ka caagan habka militariga taasoo ka dhigan inay mar kale dhawnta kasoo gelayaan dalka Turkey oo asagu barihii ugu dambeeyay dhan ka digayay in Greek uusan kusoo daqaqabin Egean arrintan ayaa lagu tilmaamay inay kor sii qaaday ayaa la yiri halista labada dal ee dagaal dantaansi uu ka dhaco war qoraal oo militariga dalkaasi soo saareen ayaa sheegay in tababarka labada dal ay tahay wax kale faa'iideys iyo sidoo kale isfahamid marka ay timaado ayaa la yiri qalabka cusub iyo hubka casriga ah ee dawladuhu ay iswadaarsanayaan laakiin arrintan waxay mar kale ay kicinaysaa ayaa la yiri khilaafka labada dal ee dhexeeya.